bismillah bismillahir rahmanir rahim maslan waxa la yiraa afadin waxa in gabadhani waxaan ugu tala galay in farmaajo beentisa oo meelaha uu ka sheegay soo ka dhahad la deemus oo soomaaso u steegad soomaaliye dadee soomaaliyana xaaladeeda dunida ugu waramo soomaalilana oo u sheegay in dawlad tahay maansadan waxa la yiraa afadin wuxuu yiri fanaashinada haatiye inaad nagu filaanayso fuushee kursiga waxaad tartaba waan ku filaynaay foodkii dhammaadaba cilmaa loo faglinayaay afadhiine musuu kac oo fidi oqoontaada fuus ameerika iyo yurub galbeed macal faraaskiida iyo farenjigii britishkae fainalkaba sheegtay ee fuyuu jiradan qaaradaha fayl ku wada duubtay fahansii waxaan damacsanahay dowladaha faaqay soomaaliya inaan kala fognahay faceka hore sheeg isku filanta somalilan faceka xiga sheeg farmaajina fashilii nacabka waa lagu furtuuraay fidmaday rabeen waa noqdiyo fuliyahoodii dhig faraaciga sidiisiina wuu u fasahaa jaadhig fiidkii kastana qarax dhacay boqol findiigaan dhig filim maaya xamar inay nabad ku footayn dhig finaasuhu amxaar wou askari foolastari jaandhig fartoodiiyo afkuugaba ku qeex waa farriin qaran afartaa fikradihii abwaan faaraxiinankii dhig furma roob daruuriya cirkiiyo fakashadiisii dhig unkud fajaca fadadkii curtiya faga xareedeed fada kalena waaniga furee adigu faahfaaso fagalana cadowkii abiyi waa ka fiirsaday fidmadii itoobiya fadhiyey fuushariid qabay federaalka waa kaa ka dhigay gebi firii dhoome isbaba uma faanayn haddaanu fulinin hawshaasi adda ficile inaad muujisaa waa fariidnimay fajinimo walaaqaa jiro aday ku fikirayaane furfurow dadkaaga iyo dalkuna waa fartaagu dhehe isyar dabci baahalka ku jirta odayga furfurow dadkaaga iyo dalkuna waa fartaaqu dhehe fursad kuu bannaan iyo wixii howlo kugu foolle firfircooni baa lagu qabtaa lagula faytaay waa inaad halkii fooga aba naga furay adna faalka waxaan kuugu dhigay faraxad keentaay afartaa fikradihii abwaan faaraxiinankii dhig furma roob daruuriya cirkiiyo fakashadiisii dhig unkud fajaca fadadkii curtiya faga xareedeed fada kalena waaniga furaye adigu faahfaaso afrikaanka feygee nijiriya aad u wada fogan faamil iyo qabiil bay dhammaan ku fadaroobeyne fuushood dagaal waxay dhaleen la isku feedagay fiinta oohinteediiyo ku garogalowga fulfuliya firihii cadaabaynu naafiridii weynaydii isfaquuqu waa naga mabnuuc hoosu fiirsiguy waddanina ku fayl baan idhoogo ka raacay fiiladii farax baan u leenahay wanaag inaan ku faalnaayo fanta cudur ka daran baabudlaan feeraha u galay filimkoogu waa been hadday fadhadhaqleeyaane faqdalaaladay nagu wadeen fiidta lagu diidi fursad dowladeed kama helaan mana fahmayaane waa fadhatadoon iyo dhacbay ku fikirayaane faqashraacse faa'iido wuu ka faratagtaay yana sheeka hau furin way isfashiliyeene afartaa fikradihii abwaan faaraxiinankii dhig furma roob daruuriya cirkiiyo fakashadiisii dhig unkud fajaca fadadkii curtiya faga xareedeed fada kalena waaniga furee adigu faahfaaso dadku yuu farxane nolol ku filan farashu doondoonka farsamaynta kayraadka dihi fura u raadcaynta fireen iyo dal saaxiibaa noo aad u yaro fiican firma sheer markii lala galee fasaxna loo siiyo feeru soroba waan garan inay fadho ka soo siine fiidmeera iyagaa dirta sideeta fiidiyoy iyagaan ka faaruuqin halkay faraaha saaraane faacaweynta buurtay ka dhigi gebi fataatiiri farinayse waa inaan shidaal soo fatihinaaye waa inaan faqiirnimadii iyo fanashkii dhaafnaaye waa inaan filkeen hiigsanaa faras ku gaadhnaaye ficnaanta waa taan jeclayn waaye faraweyni ha fudaydsan hadalkaygu waafaato xoy nabade foojignoogu hurdada waa nacaa fiid la jeebsado abunahibi asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu okay